wxaan wanaagsan daawaadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu <laughs> dambeeyey ee soomaalidii caalamka qodobada wararkeena ugu dowrona waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa weerarkii gaadmadee xarakada al-shabaab ay saaka ku qaadeen saldhiggii weynaa ciidamada gorgor ay ku lahaayeen duleedka magaalada baledweyne shir deg dega oo u furmay dowladda federaalk iyo saraakiisha ciidamada atimis oo maalmihii ugu dambeeyeyba eedeymo culis oo la xidhiidha in ay la shaqayn leeyihiin ururada argagaxisada islamarkaana ay sahlayaan weerarada ururka al-shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada iyo weliba bartilmaameedyada madaxdu ay ku sugan yihiin oo uga furmay magaalada muqdisho iyo sidoo kaleeto eedeymahaasi oo su'aalo kooban laga weydiin doono iyo saraakiisha la shiraysa ciidamada atmis ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa hay-adaha sirdoonka ee dalka etoobiya iyo soomaaliya oo heshiis ku saxiixday magaalada dhisamaba kadib saddex maalin oo shira uga socday caasimada dalka ethoobiya uuna halkaasi ku sugnaa taliyaha hay-adda sirdoonka e qarankae nisa mahad salaad waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowro oo ay kala saxiixdeen iyo weliba qodob si toosa u saameynaya shacabka soomaaliyeed oo labada dhinacba ay kala saxiixdeen ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa an warkeena ku faahfaahin doonaa halis weyn oo ka taagan magaalada muqdisho iyo weliba degniin dowladda federaalku o ay u dirtay milkiilayaasha huteelada waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho iyo weliba makaaxyaha taasi oo dowladda federaalku ay tilmaantay qaabka ay uga hortegi karaan dhagaaraha ay xarakada al-shabaab u qursheynayaan e ay doonayaan inay ku weeraraan huteeladooda iyo weliba maqaaxyahooda hadal calayaro cali uu shalayta ka jeediyey magaalada muqdisho islamarkaana uu ku soo bandhigay warbaahinta soomaaliyeed oo caro weyn dhaliyey iyo baraha bulshada oo si weyn la iskugu adeegsanayo mas-uuliyin siyaasiyiin si weyn uga fal celiyey islamarkaana baaq u diray beesha hawiye iyo sidoo kaleeto waxaa uu ahaa hadalkaasi uu guddoomiyaha amnigiiyo siyaasadda ee gobolka banaadir uu shalayta jeediyey ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan waxaana istuuriya igula sugan saaxiibka wacane oo isha ku ahyay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka soomaaliya wacane u soo dhow aad iyo aad baad umahadsan tahay santago aynu ku bilowne shir deg deg ah ayaa ciidamada taliyaasha ciidamada atmis iyo dowladda federaalk uga furmay magaalada muqdisho maalmihii ugu dambeysayna waxaa socday eedeymo loo soo jeedinayo ciidamada atmis in ay ku lug leeyihiin ay la shaqeyna leeyihiin xarakada al-shabaab islamarkaana weeraradan beegsiga ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo weliba saldhigyadooda ay ururka al-shabaab ku qaadayaan ay iyagu u sahlayaanoo usoo basaasayaan ururka al-shabaab bal shirkan maxaa looga hadlayaa maxayse taay eedeymaha loo soo jeediyey ciidamada atemis maadaam iyago ay nabad sugid u joogaan gudaha dalka soomaaliya abmahasantaashirkani wa di waxaa diirada lagu saaraya sidii gebyahaanba loo dardergelin lahaa hanaanka nabad ilaalinta ee ciidamada admisayu joogaan wadanka soomaaliya ayadoo waliba maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay in ciidamada atmis ay markaastaageero si iyowlibadhaaalaba ay, ay ku bixiyanururka a-ab siba an looga itaalroonanin yadoo dhanka kalena lagu eedeynay ina ciidamada atmis aygawari iyowliba hub ad tirabadanauwareejiyen markrurka a-abaaga ragamasjligudd

ee su-aalo aad u tira badan kuwaasi oo dadka soomaaliyeedna markii horeba niyaddooda ka guuxaysay maxay ciidamadan atmis u joogaan wadanka soomaaliya waxaa weeye iwaxay u joogaan inay difaacaan isla markaana ay ururka al-shabaab kula dagaalamaan goob kasta iyo weliba sidoo kaleeto meel kasta ururku ay joogaan laakiin dadka deegaanka intay kacdoogka ay bilaabeen waxaa soo baxday waxyaabihii marka horeba lagu tuumeyey

maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanaya weerarada ururka al-shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ay kusugan yihiin maadaama ay jab weyn kala kulmeen dagaalkii foolka foolka ahaa kaasi oo iyagu ay si gaadmaa markaasi ugu soo weerarayaan gawaari ay waxyaabaha qarxa a kasoo buuxiyaan waa saldhigii afraad oo gobolka hiiraan katirsan oo ciidamada xooga dalka somaaliyeed ay ku sugan yihiin oo si gaadmaa ururka al-shabaab ay usoo weeraraan balse jab weyn ayaa loogu geystay oo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed

iyo weliba iskuturtuur mas-uuliyiintu ay su'aalo hawada isku marinayaan cali yare cali oo ah gudoomiyaha amniga iyo siyaasada gobolka banaadir ayaa shalayta hadala ujeediye waxaa uu sheegay in magaalada muqdisho beelaha iskale ay yihiin beelahawiye islamarkaana ay isku tashadeen ciidamo laba kun gaarahayo oo aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka soomaaliyeedna lagu sii dayn doono magaalada kuwaasi oo guriguri ugeli doono baaditaanna ku samayn doono soona dawaangelin doono beelaha aan markaasi degin magaalada muqdisho ee aan ka tirsanayn beelaha hawiye Asis Yasin, badani tak Ayah. arkay in la beegsan hayo qabiilada kale een hawiye ahayn islamarkaana ay la kulmi karaan cadaadis iyo weliba dhibaato xoogan waxaana ka jawaabay xildhibaano wasiiro iyo weliba mas-uuliyin horay ugu soo qabtay dowlada federaalkee somaaliya kuwaasi oo u soo jawaabay guddoomiyaha amniga iyo siyaasada gobolka banaadir caliyaare cali isla markaana ku tilmaamay in guddoomiyuhu arintaasi u sheegay ay horseedi karto in qabiiladu ay hub iska qaataan islamarkaana beesha hawiye ay noqdaan mid iyaga naftirkooda dhibaato kala kulmi kara shaksiyaadka kusugan gobolada kale ee markaasi a beesha hawiyo deganeyn magaalada muqdishona ay tahay m magaaladii caasimada soomaaliyeed oo soomaali oo dhanba ay leeyihiin islamarkaanabeesha hawiye ookliyaaysan lahayn waxaa dhinacakaleea ay walaac ka muujiyeen siyaasiyintaasi ciidamada lagu fasaxayo magaalada in akhatar amni daro ay ka beeri karaan gudaha magaalada muqdisho islamarkaana ay sheegeen in dowladu ayarintaasi ka hortagto gudoomiyaha hadalkiisana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo ciidamadaasina haboonen in lagu fasaxo magaalada muqdisho oo khatar amni daro ay iyaga naftirkooda sii siyaadin araan dhanka kale hay-adaha sirdoon ee etoobiyaie soomaaliya ayaa heshiis ku gaaday magaalada disababee caasimada dalka etoobia kadib saddex maalin oo shir halkaasi uga socday taliyaha hay-ada sirdoonka qaranka nisa mad salad iyo weliba taliyaasha sirdoon ee dalka etoobia ee ugu sarsareeya kusugan caasimada dsabab ayaa halkaasi heshiis waxay ku gaadheen laga dagaalanka xarakada al-shabaab iyo iskaashiga sirdoon iyo xogwadaarsiga labada dhinac

waliba inta qaybood ee uu ka kooban yahay iyo goobaha ay ku shaqeeyaan ayuu soo maray waxaana kadib la soo saaray

ugu sugnaan doono dhowr isbuuc magaalada muqdisho sifa ay markaasi aqoon kororsi u siiyaan

galka kulaha gudaha dalka soomaaliya uu ka joojiyey isla markaana uu arimaha dibadda oo keliya uu kula xisaabtamay in alaqaadkooda uu ahaado laba dal oo madax bannaan ethoobiya ama ahaado ama waddan kaleba haahaadee caalamka dhamba mar kastoo lama dhigi kare heshiiskan hadda ay gaadheen hay-adahan sirdoon ee ethoobiya iy soomaaliya

aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay wacane oo qeyb ka ahaa barnaamijka isla markaanaynala socodsinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka soomaliya daawad eelidin kana waad mahadsantiin wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idiinka tegaynaa ammaana allah